warbaahinta goobjoog ee uu shaqaynayay wariye cabdicasiis gurbiye oo dhowaan xabsiga loo taxaabay kadib markii baraha bulshada uu ku soo qoray hadal u dhignaa in madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo isbitaalka martiin ee magaalada muqdisho caasimada soomaaliya ka qaatay mishiin loogu talagalay dhinaca oksijiinta oo isbitaalkaasi hay-adii ugu deeqday. Wariyaha ayaa warbaahinta goobjoog waxa ay sheegtay in xaaladiisa caafimaad hadda ay halis ku sugan tahay xilli maalintii saddexaad uu ku jiro gacanta dowladda federaalk ee soomaaliya oo qabatay kadib markii la sheegay in arrintaasi uu kaga been abuurtay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo. Warbaahinta goobjoog ayaa sheegtay in tifaftirahooda uu ku xiran yahay amar ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo, waxaana ay sheegeen in xaaladiisa caafimaad hadda ay halis ku jirto. Badqabka maxaabiista coronaviruska ayay sheegeen in madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo darteed looga fasaxay halkaasi dad badan oo maxaabiista ka tirsanaa, balse hadda goobtii dadka laga sii daayay uu ku xiran yahay wariye cabdicasiis gurbiye oo ahaa tifaftiraha warbaahinta goobjoog ee ka howlgasha magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya. Hadalka uu qoray wariye cabdicasiis gurbiye ayaa muran aad u xooggan ka dhaliyay baraha bulshada, waxaana qaar badan oo ka mida dadweynuhu ay isku maandhaafeen jiritaanka hadalkaasi, iyadoo qaar ay soo jeediyeen in hadalkaasi looga been abuuranayo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo, islamarkaana aysan jirin wax mishin ah oo laga qaatay isbitaal martiine ee magaalada muqdisho, kaasi oo la sheegay in markii horeba xaaladda caafimaad ee bukaanada ku jira ay aad u liidatay maadaama mishinada halkaasi yaalay ay aad u yaraayeen. Waxaana qaar kale oo bulshada ka mida ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid run ah oo mishinkaasi laga qaatay isbitaalka, balse waxa ay qaarkood ka gaabsadeen in madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu lahaa amarka looga qaaday halkaasi. Baraha bulshada ayaa maanta sidoo kale waxaa si weyn loo hadalhayaa mishin kale oo la sheegay in lagu celiyey isbitaal Martini, kaasi oo aan la ogeyn inuu ahaa mishinkii hore looga qaaday xarunta iyo in uu yahay mid cusub oo hadda loogu talagalay. Dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaysan jirin ilaa iyo hadda faahfaahin ka soo baxday oo la xiriirta sababta loo xiray wariyaha iyo jiritaanka mishinka, balse wasaaradda caafimaadka ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay jawaab ka bixiso in mishinadii yaalay isbitaalkaasi ay yihiin kuwo weli yaala iyo in ay jiraan isbitaalka qaar in laga qaaday. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Axmed Macalle Fiqi ayaa bartiisa Facebook waxa uu soo dhigay in dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa iyo wasaaradda caafimaadka ay isla garteen in wasaaraddu ay beeniso in mishin laga qaatay isbitaal Martini, islamarkaana waxa uu sheegay in ay wasaaraddu qorsheynayso in ay shaaciso in saddex mishin ay hore u yaaleen isbitaalka, saddexdaasi oo ilaa iyo hadda isbitaalka yaala. Hadalka xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu kusoo beegmayaa xilli baraha bulshada lasoo dhigay muuqaalka muujinaya mishin la rarayo, kaasi oo la sheegay in la geeyey isbitaal Martini, balse lama oga isbitaal Martini mishinkan in uu yahay mid cusub iyo in uu yahay midkii hore loo shaaciyey in laga qaaday.